goorma ayaa la ciyaari doonaa Somali Super Cup? Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa soo saaray waqtiga la ciyaari doono Somali Super Cup 2019, waxaana ku hardamaya kooxaha Dekedda iyo Horseed. Koobka Somali Super Cup waxaa wada dhiila alaba kooxaha ku soo kala guuleysta tartanka horyaalka Somali Premier League iyo koobka koobka ee General Dawood. Koobka Super Cup-ka waxaa la ciyaari doonaa maalinimada Axadda ee soo aadan, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22/12/2019. Labadii Julaay 2019, kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa ku guuleysatay horyaalka Somali Premier League, waxayna kaga faramaroojisay kooxda Horseed oo markaasi aad ugu dhaweed. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa iyadana sidoo kale ku soo guuleysatay koobka General Dawood, waxayna ciyaartii fiinaalaha ahayd 3-2 kaga badisay dhigeeda Muqdisho City Club, ciyaar dhacday 12 November 2019. Haddaba yaad u rajeynaysaa koobka Super Cup-ka Soomaaliya oo qabsoomi doona maalinimada Axadda ah, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22/12/2019. Halka hoose ee fariimaha noogu reeb aragtidaada.